waxaan rabaa inaan aniga laba qodob warkeyga maaragtaa uu uga baxo qodobka koowaad wuxuu yahay inaan ciidamada qaranka iyo guud ahaan madaxda qaranka ee uu madaxweynaha jumhuuiyadda federaalk soomaaliya uu hoggaaminayo oo ay xildhibaanada iyo wasiiradu ay ka mid yihiin taliyaasha ciidamada iyo dhammaan ciidanka qalabka sida iyo geesiyaasha aadkii aadka u qiimaha badan ee bulshada kacdoonka shacabka ee loo yaqaano macawsley iyo hoggaankooda iyo maamul goboleedyada madaxweynayaasha ee hir shabeell iyo galmudug iyo dhammaan waxgaradka iyo bulshada qaybaheda kala duwan ee ku foogan dagaalka socda inaan maaragtaa bogaadinno hambalyayno dhiiro gelinno taageerno qodobkaas waa qodobka koowaad sidoo kale inaan ugu baaqno dadka ka soo jeeda mudug hir shabeelle oo hiiraan iyo shabeellada dhexe ah galguduud gobolka banaadir shabeellada dhexe ee ku abtirsada hawiye inaan maanta meeshaan baaq uga soo jeedino oo aan dhiraan war ummaddaas gobollada aan soo sheegna dagow waxaad ogaatiin maanta jaanis ayaad haysatiin aad u weyn dowladdii soomaaliyeed oo madaxweynihii iyo wasiirradii ay hor socdaan iyo taliyaashii ciidamada ayaa idin garab taagan ummadda soomaalidda idin garab taagan waxaa idin soo jeedinaynaa inaad maanta baraarugtaan oo aad jaaniska maanta aada haysataan berri waa laga shallaayi doonaa haddaan maanta laga faa'idaysan in jaaniskaas maanta laga faaideys waxaan soo jeedinaynaa inta weli hurdayda oo aan hurdada ka kicin oo aaminsan in maaragtaa inta dagaalka ku jirtaa kale ay ku filantahay inay hurdada ka kacaan inay jaaniska maanta jira ee ummadda soomaaliyeed ay hawiye garab siinaydo madaxweynihii qaranka iyo saraakiishii loosoo tababaray qaranka soomaaliyeed guud ahaan ee maanta jaaniska inayka faaideystaan waxaansoo jeedinmaantajni haysatiinganacsatooy acabkasoomaliydmnmratwaxaad haysatiin qaasatan hawiyojaanisa haysatiin jaaniska maanta halaga faa'ideysto oo ciidamada qalabka sida iyo kacdoonka shacabka ee maanta socda ha la garab istaago dhaqaalaa ha lagu bixiyo hiil iyo hoo ha lagu bixiyo qodobkaas intaas ayaan rabaa inaan uga baxo qodobka labaad wuxuu yahay ayadoo aan u jeedno oo ummadda soomaaliyeed ay markhaati ka tahay oo inta aan ka soo sheegoy gobollada aan soo sheegay dega ay marhaati ka yihiin saraakiishii iyo madaxweynihii iyo madaxdii dowlad goboleedyada iyo bulshada qaybaheedii kala duwan iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii oo qobaha iyo qabowga iyo qoraxdu ay ku dhacaydo ayaa waxaa la qorsheeyey oo socota oon tuhunkeedii iyo dareenkeedu dadka soomaaliyeed uu ku jiraa qaybo badanoo ka mid a oo annaguo aan ugu horreyn in la siyaasadeeyo in ayaga loo kala turjumo in maaragtaa dhabarka laga jibiyo howlgalkaas iyo juhdigaas iyo waqtigaas aan ka soo sheekaynay ee maanta in laga faa'ideysta ah sida maantay madaxda iyo wasiirada iyo maamul goboleedyada iyo saraakiisha ciidamada qalabka sidaa ay shirarka ugu jiraan ayaa waxaa la leeyahay oo cad oo muuqata dad dagaalkaas ka dhan ah ayaa laga yaabaa inay shirir ku jiraan waxaan leennahay dagaalkaas maantay soomaali heelu u yaha dadka deegaanka ka socdana heelu u yahamaliana beri maanta maalina ahayna xisaabtami doontaa ninkii xil raba ninkii xoola rabaa ninkii madaxtinimo raba waxaan leennahay u soo jeedinaynaa annaga oo ku hadlayna dadka maamul goboleedyada aan soo sheegnay iyo gobollada aan soo sheegnay dadka dega afkooda maantay calaamad iyo maaragtaa dakano iyo eed ha naga gelinayna hanaga gelinayna halgankaa socda waxaan rabnaa inuu guulaysto cidda rabta dhabarka inay ku dhufato oo maarataa ay qalqalgelido oo ay tashuush ku furto oo dhaqaale ku bixido oo marata cod ku bixido oo ay dadka ukala turjunto annaga umadda waa ka naqaanaa laakiin waxaan rabnaa oo aan meesha ugu baaqayna iiaiin laga istaago in kastoo aan aaminsanahay ilaahaybaan uga mahdinaynaah ummadda soomaliyeed inay baraarugsan tahay ay ogtahay cadowgooda iyo xabiibkooda inay kala taqaano oo ay ku baraarugsantahay maanta waxajiraiyowaasocda iyo agladaacinta iowarenkaaandareemayno qof walbaaba sida aan dareenbarameel cilaiaadkusoodadyubda waxaan soo jeedinnaa cid walbaartlinrntalaga taago hawlgalka socda in qof walbaaba qaybka noqdo aaarabaiusooimhadcliyo madaxweynaha iyo madaxda